يا ciidamada wato meesha ka tibaa faahfaahin ka sii magacaygu waa Baasha Cabdullaahi Yuusuf ciidamada watan waxa ka tirsanayeen guutada 151 waxaan soo dogorteen ciidanka SC cayn tirada ciidankaaga iyo baabuurta iyo hubkaada wato waarna hub fara badan maxay yihiin tirada ciidanku waxa weeye waa 200 gaadiidku waa 10 tiknika waxa weeye waxa jira saddex qoriyo halkan lagu soo bandhigi doono iyaguna oo kamid ah qoryaha oo anta gaari saaran oo inaga curyaamisay maamulka sheegay Somaliland Asnam maanta maxaad go'aansatay maanta waxa go'aanka iyagu yahay inaan u shaqeyno dadkayga oo shaqeyno dadka SSC oo aan ugu shaqeyno si agar la'aan cadaalada sinaana maxay tahay ujeedada ka soo baxday ujeedada ka soo baxay qodobadan ka soo baxnay ma ku akhriyaa horta lambar 1 dadka madaqada ku nool sool sanag yacayn ma aha dad ah Somaliland waa dad deegaankooda iyo dalkooda lagu soo duulay oo ay haysato SNM kuna haysato xukunka sheeg sida laadigeed anagu markaan aragnay inaan ahayn Somaliland wax noo cuntamay dantayada dalkayaga iyo diintayada midna ayna anfacayn waxaan uga soo baxnay sida aan hore u akhriyay shakhsiyaadka ku hadhay SLM gunnada qaata magaca xun dugsanaya waxaan ugu baaqanaa inay ka soo diga rogtaan nimanka ay la joogaan inaynu xoreyno gobolkeena caasimadeena waa maqan tahay min doorkeeniiba maalin walba iyo habeen walba lagu tooganayaa lagu dilayaa oo la leeyahay lama yaqaan cid allaaliyo cid dishay war waxa meenu dhageysan karaa meenu daawan karaa waxa inoo ballana xabad ma noqonayso saldhigga koobaad buu hoodle waxaa laga furayaa saax dheer waxaa laga furayaa meesha la yiraahdo boocame dharkayn geeyo meel walba waa la tagayaa ciidamadu way tagayaan ha loo diyaar garoobo xabadda lala gelayo maamulka Soomaalidiidka SLM uma dul qaadanano dadka iyaga birimageynada in maalin walba iyo habeen walba la toogto oo la dilo gabdhaha iyaga in suuqa la jiido uma dul qaadanano hadeer ku hadhay meelaha oo haabaan leenahay oo soo dhaqaaqa u kaalay dalkiina iyo dadkiina u kaalay wallahi taariikh cusub baa qormaysa qof walibana taariikhda meel buu ka galaya kii gulnimo qaata gulnimadaas aan ku qoraynaa anagu uma baahnin kii dagaalamaya ee dagaalka u soo istaagana dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ka helayaa sharaf iyo ciisi war kuwii shalay ka dagaalamay kalshaale maanta miyaynaan madaxa ku sidan miyaynaan sharaf iyo ciisi ku lahayn miyaynaan dhulbahanta meel uu joogaba uusan ku faanayn guusha waxa la doonayaa in dagaalka jilibka loo dhigo dulmi bay ku yimaadeen tigreegi halku maray ilaa tigree baa nimankan keenay war soo ilma tigree ma war tigreegi waa dhacay war aslamna waa dhacay tigreegina waa dhacay war waxa laaliya wixii gacan ku rimisi waa dhacayaan war asalka joogaya war gulnimadana nin walba taariikhda meel buu ka galaya Cabdimadoobe iyo ragga la midka khayr Allah siiyo ragganna waa raggii labaad dhulkii libaad joogtaan maanta laga bilaabo waxa leeyihiin xuquuqda ay leeyihiin askarta SSC dhulbahantana waa SSC dhulbahanta meel kale ma jiro SNM haddii anagu aanu nahay ururada bulshada buuhoodle ama gobolka cayn waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa inamada ka soo goostay SNM iyo gobolka Sool umada lagu haysto waxa weeye aniga waxa iga dardaaran oo aan idinkula dardaarmayaa ragga waxaa lagu yaqaanaa intaad meel ka soo tagtaan inaad haddana dib u noqotaan annagu waxa weeye waxaasaan daashaday haddaanu dumarnahay goblan baad naga dhigteen ragayagii waa la dilay walaaladaya waa la dilay oo cilaan saa u taagannahay oo ka ooyayna waxa weeye marba 10 ka soo goosta iyo 100 ka soo goosta iyo hubka ay sitaan annagu waanu iskarab taagannahay inta aanu ku qoyannahay dib ha u noqonina ilmaadeerayaal dib ha u noqonina kuwa kalena ha soo tageen waxa weeye sidii Sool Sanaag iyo Cayn loo xoreyn lahaa maxaan ku idhaahdaa federaalka aynu hoos tagi lahayn qolo waliba maamulkeeda u nidaamsatay aynu isu nidaamino saasaan idin kula dardaarmayaa